السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي الكسو دواد ورقة عيارها واتكدا ونيسان رايز تي في وربحنا ده حيساها بضان ورقة عن كسو قادان دونا وحاكم من نقون دونا شيكوين كو بحيساها بضان كوها وقوتون كوين ترتمد قارضة يوروبا يو دير قروغا سوق كليبسيغا كوح والبا سيدا مركا اي ادونيسي ان قرشيه دا اي كغسو فايدستان سوقا والسا اي نكو رينا كوح دو كبادا عكتا مانشستر سيتي اي كليسان هوريالكا بريمير ليغا ايا مركا دونيسي اسكودة عجيبا اينا يساميان دالب كوكادنا حدقا بوكايو ساكا اي كتسان كوح دو كبادا عكتا ارسنال داير كان اولوشا ودن كاسي انجريس كاي ساكا ايا مركا لو اركا اي نكوان اكسين يهاي اي نو اصور دقاقو جرون كا اتياد استاديوم اي كوح دا مانشستر سيتي كو عيارتو ما داما سيتي اي تاي كوح دا كو قوليستي هوريالكا بريمير ليغا حل عياراتكا لابدو كون يو كوبي لباتن لابدو كون لابي لباتن لاعب كان بوكايو ساكا ايا كم دا حديقه وقتي كان حاضر كاسيد وين كغدح موقنيا غرونكا اماراتس كوخدا ارسنال انكستو تدواديد يغو دنبيي ارسنال اي دمعسنيد دور حديق اي كدح موقنيا مانشستر سيتي كواسي او كلا سينجيكو اي لاعب كا غابرييل جيسوسا بس هذا وحال لي هي سيتي فرصه خوغان اي او تهي ان اسكو دي خوغان اي سميان ماركلا اي ورر كو قادان دلبك كو ادن حديقان بوكايو ساكا ما دام توبرا كوخدا كوبدا عقد مانشستر سيتي مع بيب غوارديولا او اد ماركا ولو دعاق ciyaaradka xidigaani Bukayo Saka ayaa sidoo kale hore u cadeeyay in uu muhiimadiisu ay tahay in uu helo koox marka ka qayb qaadanaysa siiba tartanka kulanka qaranka Europe ee UEFA Champions League bishii kubad ee sanadkan ayaa laacibkani mar waxa aad u xiiseeyeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka ligaha dalkaasi Spain laakiin hadda Bukayo Saka ayaa la sheegaya inay marka arintiisa ku sii dhawaanayso kooxda kubada cagta ee Manchester City لاعب كرير مساري ايه محمد صالح ايه لنع كلاوحة لتلمام يابا ان وقت يكن حاضر كالدلب كيو قوينا وكسو غاريو ريال مدريدا شكداني ايه سيويني اوها ده هيان قار كمي ده ورباهن ده دل كاسي سبين وحانا لتلمام يابا ان حد قاني محمد صالح وحل قاني ايه سورتقل نقون كرتو انه اساقنا قاقو استاديا انفيل ما داما مامر كسري كوحد كوبادا عكتا ليفربول اي سان اوغلين ان صالح او سان كدا قاقين استاديا انفيل ساسي درتي ده محمد صالح ايه آدلو لحرين لبدا كوحودي آدكو وحي فالتما يا خوريال كالي لغاها دل كاسي سبين بارسلونا ايه ريال مدريدا بلس ليفربول ايه قوانكا او قدام بيه ايه مستقبل كويل كريم مساري محمد صالح قادن كرتا ايضو انت بدان ورك قاركود با اتباح ايان ان ليفربول اي ابودي كرين ان القيمها مشارات كيسا او كر اوكي عدونا محمد صالح سياسي درتي دا لاعب كاني ايا لفليا ان هشيس لغو ابال مرين دونو سيدا كرسوني دو بوحا وكوقة بتوبرا كوحدو كبادا عاكتا ليفربول مع اليوردن كلوبا ان كستو سيدا كلي لفسيح دونو ويلكا كلي ورشا دالكا سي سينيغال اس دوماني لكن ريال مدريد مدحوينه دا فلورنتينا بيريز او قصارة اذك كلاسو كرمي لبادي دلبي ودى بي سيدا امبابي اي حالان وحاو حلقان او شيقيا اسكو ديغاسي اني سانكو قصاري دونين انكستو او محمد صالح لأميسيا انو اطو حيساني كوحاو كبادا عكتا ريال مدريد يا بارسلونا ميتكودا توبرا كوحدو كبادا عكتا جلسي توماس توغيل ايا نمركا رجوين وحاو كلي يهاي ان غرون كا استافون بريج اي كسو ديغ دونان xidigaha kala ah Matias De Ligt ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus iyo Jules Koundé oo isla markaa ka ciyaaraya horyaalka ligaha dalka Isbaanishka labadan xidig ayaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn waxa u xiiseeyay kooxda kubadda cagta Chelsea inkastoo ay xoojinaysay dalabka ku aadan laacib ku dhisha dalkaasi Faransiiska Jules Koundé oo ay doonayaan ba ciyaarkaasi inay ka soo ambabixiyaan kooxda Sevilla ee ka dhisan horyaalka ligaha dalka Isbaanishka tobra kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa doonaya in qaybtiisa dambe ee difaac uu aad u siga adkayo si Chelsea u noqoto mid ku guuleysan doonta xil ciyaaraha soo socda horyaalka Premier League laakiin rajadiisu waxay tahay in gigada Stamford Bridge oo ay ku midoobi doonaan labada difaac ee kala Jules Koundé oo ah difaac dhexe iyo sidoo kale Matthijs de Ligt oo asna markaa kamid ah difaacyada dhexe kooxda kubada cagta Juventus labadan xidig ayaana shaabada la saaraya maadaama milyaneerka cusub ee kooxda kubada cagta Chelsea uu sheegay in maalgelin xoogan ah ay kooxdiisa markaa ay ku sameyn doonaan taasi oo la doonayo in dhaqaalaha ugu farax badan lagu bixin doono ciyaartooda oo markaa uu aad ku xiisaynayo tobara kooxda kubada cagta Chelsea Thomas Tuchel bariye ugu dambeeyay ayaa markaa la sheegay in Chelsea sidoo kale isku dayay kala ay waday oo ay ka mid yihiin sida xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Ousmane Dembele iyo ninkaasna markaa qaybta weerarka City kaga ciyaara ee Gabriel Jesus balse markii hore Tuchel wuxuu doonayaa in qaybtiisa dambe uu aad isaga adkayo oo dadajiyo dalbidaani ku aadan Jules Koundé iyo laacibka Matthijs De Ligt wariyanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Roberto Lewandowski ayaa markaa sheegaya in guud ahaan ba muhiimadiisu ay tahay ka dhaqaaqista Grand Allianz Arena asagoo markaa sidoo kale shaca ka qaaday sababihii uu doortay inuu u dhaqaaqo kooxda Barcelona ninkan u dhashay dalkaasi Poland ee Roberto Lewandowski ayaa wax lagu wadiyay bal qorshaha uu kaga dhaqaaqayo iyo waxa uu ku arkay inuu isaga anbabaxo kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxa uu leeyahay
xidig walba ee marka ka xamaalanaya kubada cagta wuxuu aad u xiiseeyaa in noloshiisa go'aan uu ka gaaro miimadeedu waxay tahay inaan helno meel ka baxsan horyaalka bundesliga waddankaasi Germany maamulka sare ee kooxda kubada cagta Bayer waa ay soo bandhigeen heshiis kale oo aan kula sii joogayo kooxda laakiin waxaan doorbidayaa inaan u dhaqaaqo stadia kooxda kubada cagta Barcelona Nou Camp stadium waxa sidoo kale meesha uu ka saaray ee hadalaynta ku aadan ciiraanka inuu u dhaqaaqi doono kooxaha kale ka dhisan horyaalka Premier League wuxuu leeyahay targetkiigu waa Barcelona waxaan doonayaa inaan la shaqeeyo Xavi Hernandez taasi waa aragtidayda ayaa laga soo xigtay xidigan weerarka kooxda kubada cagta Bayern Munich Roberto Lewandowski oo sidoo kale beeniyay warkii ku aadalaa in Manchester United uu qarka u saaran yahay xidigan ayaa kaliya uu doonayaa inuu ka dhex muuqdo horyaalka ligaha dalkaas Isbaanishka dooqiisana waa Barcelona Bayern waa uu ku wargeliyay muhiimadiisa in xil ciyaareedkan uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubada cagta Bayern Munich ayaa marka doonaysa inay kor u qaadi doonaan dalabkii dhawaan ay ka gudbiyeen xidiga Sadio Mane ee ka tirsan kooxda kubada cagta Liverpool ciirankan ee reer Afrika ayaa suurtagal ay noqon kartaa inuu isagaanba bixi doono stadia Anfield iyadoo wararka qaarkood ba ay tilmaamayaan in Sadio Mane uu kulanka ugu dambeeya uu la qaadan doono maamulka sare ee kooxda kubada cagta Liverpool inkastoo horey u sheegtay kooxda kubada cagta Bayern Munich inay isku daygaasi ay suurtagal ay ka dhigi doonaan marka du furmo suuqa qaliibsiga warbaahinta qarkood waxay shaaca ka qaadayaanba in ay kooxda kubada cagta ee Bayern Munich ay sheegtay isku daygaasi in ay ku heli karaan sodon jirkaasi reer Afrika ayadoo horey u sheegtay adduun dhan 7 milyan oo lacagta banka in Sadio Mane marka ay ku geyn doonaan garoonka Allianz Arena ayadoo ay xidigan reer Afrika ay Sadio Mane garoonka Allianz Arena ee Bayern Munich marka ay ku geyn doonaan adduun dhan 7 milyan oo lacagta banka balse warar kale ayaa soo baxaya oo leh Liverpool ayaa marka laacibkaasi ku fasixi karta adduun dhan 2.5 milyan oo lacag jabaanka taasi oo ay marka doonayso Liverpool inay kulamiso sodon jirkani ee Sadio Mane hadaba Liverpool ayaa caqabad xoogan ay marka ku noqon karta kooxda Bayern Munich oo horey u soo bandhigtay lacago aad u fara badan oo horey u sheegtay 22 milyan ayadoo kooxda kubada cagta ee Bayern Munich horey u soo bandhigtay 22 milyan oo lacagta banka oo sidoo kalena la raacin doono adduun dhan 4.6 milyan laakiin hadda waxaa la leeyahay 7 milyan ayay markaa suurtagal ka dhigi kartaa in Bayern Munich ay qiimahaasi kor ugu sii qaadi karto xil ay Liverpool 42 milyan ay markaa doonayso in laacibkaasi Sadio Mane uu kaga anbaxo stadia Anfield laacibka kooxda kubada cagta Manchester City Raheem Sterling ayaa marka ku biiri kara gegida Stamford Bridge ee kooxda kubada cagta Chelsea waa wararka ugu waaweyn ee hadalaynta marka loo eego kooxda kubada cagta Chelsea balse tobaraha kooxda kubada cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa doonaya in isku shandheel xoogan uu ku sameeyo dhammaan xidigaha ku sugan gegida Stamford Bridge Raheem Sterling wuxuu ka mid ah dooqidiisa ugu muhiimsan laakiin hadda waxaa lagu la talinayaa laacibkani intuu u dhaqaaqi lahaa horyaalka ligaha dalka Isbaanishka uu dalab dhawaan kasoo gaaray kooxda Real Madrid waxaana uu jeclaysan lahaa ciiraankaasi inuu ku biiro gegida Stamford Bridge si uu kaga soo horjeesto kooxdiisa Manchester City qaabkii mid la mid ah maadaama xidigan Raheem Sterling Liverpool hore ugu soo ciyaaray kuna biiray Manchester City waxaana hadda leeyahay waa waji kale cusub ee isla Premier League uu sameyn kara laacibkan u dhashay waddankaas Ingiriiska Raheem Sterling xidigan ayaa ku soo biiray gegida Etihad Stadium ee Manchester City sanadkii 2015 waxaana heshiiskiisu ku egyahay 3 Juun ee sanadka 2023 balse Raheem Sterling ayaa ah laacib marka kula guuleystay koob aad u muhiim kooxda kubada cagta City sida horyaalka Premier League oo 4 jeer uu la qaaday 5 jeer oo sidoo kale uu kula guuleystay koobka League Cup-ka 1 jeer oo FA Cup uu la qaaday sidoo kale 2 jeerna Super Cup ayuu kula guuleystay waa laacib dhaxalgal u noqday kooxda kubada cagta City balse wuxuu u muuqanayaa guud ahaanba City mid ay iska iibin karaan ciiraankani xil ciyaareedkani kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka ligaha dalkaas Isbaanishka ayaa marka doonaysa inay isku day xoogan sameeyaan dalabka ku aadan xidiga Paulo Dybala ciirankan Dybala ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaas Italiyaaniga inkastoo hadda la leeyahay Dybala waa suurtagal inuusan kasoo dhaqaaqi karin horyaalka sare ee dalkaas Italiyaaniga maadaama ay aad u xiiseynayaan sida Roma, Inter Milan iyo AC Milano waxaana sidoo kale aad looga xiiseynayaa marka loo eego horyaalka Premier League oo ay markaa tartan adag ugu jiraan sida Arsenal iyo Manchester United Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka ligaha dalkaas Isbaanishka ayaa markaa doonaysa isku dayeeda inay tijaabiyaan si ciirankaasi u noqdo mid u soo dhaqaaqo magaalada Madrid ee dalkaas Isbaanishka maadaama suuqa xurta ah uu yahay waqtiga kan xaadirka Paulo Dybala warbaahinta ayaana markaa sheegaya in maamulka kooxda kubada cagta Atletico Madrid ay doonayaan inay la fariistaan wakiilka xiddigaasi inta uu ku mashquulsan yahay kooxaha ka dhisan horyaalka sare ee dalkaas Italiyaaniga labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo Manchester United kooxdii lacag badan ayaa marka ku guuleysan karta dalabka ku aadan xiddiga Darwin Núñez ee ka tirsan kooxda kubada cagta Benfica
haddaba nabadani kooxood ayaa marka lagu tirinay inayeen kuwa ku sii dhawaanaya dalabka ku aadan xidigan Nunez kaasi oo marka la sheegayo in maamulka kooxda kubada cagta Benfica ay go'aansanayaan wariyankaasi in ay lumiyaan mulka difurman suuq Leipziga inkastoo Liverpool la saadaalinayo inay bixin karto qiimaha ugu dambeyn ee Benfica doonaysa laacibkaasi inay ku fasaxaan adduun 100 milyan ayaana Liverpool marka ay suurtagal ay tahay inay ku maalgeliso laacibkaasi Darwin Nunez laakiin kooxda kubada cagta Manchester United oo u baahan wariyahan dhab ah ayaa ayna marka doonaysa isku daygaasi inay sameeyaan doona wakiilka xidigaasi Darwin Nunez ayaa hore u sheegay in ciiraanka uu shakhsiyan ba ula jecel lahaa in kulanka ugu dambeeya uu la qaato maamulka kooxda kubada cagta Liverpool maadaama xiriir marka uu la sameeyo tobraha kooxda kubada cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp taasi ayaana markaa suurtagal ay noqon karta Liverpool inay u saamaxdo arrinta ku aadan xidigaasi Darwin Nunez Manchester United wali maysan ka harin dalabka ku aadan ciiraankaasi balse waxay doonaysaa kaliya inay dhigaysato qiimaha ay soo bandhigi doonto kooxda kubada cagta Liverpool kadibna Manchester waxay doonaysaa isku day ku aadan dalabka xidigaasi Darwin Nunez ugu dambeyntiina kooxda kubada cagta Roma ay ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga waxa ay shaac ka qaaday qiimaha ay ku fasaxi doonaan xidigooda Signolo ciyaarankan ayaa markaa aad waxa uu xiiseeyay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaarada Yurub haba ugu badnaadeen kuwa ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga AC Milan Inter Milan Napoli iyo kooxda kubada cagta Juventus laakiin xidigan ayaa kooxda kubada cagta Napoli waxay ogolaanaysaa guud ahaanba inay ka fasaxaan stadiumada Olympic 22 jirkaani ayaana heshiiska kula jooga kooxda kubada cagta Roma waxa uu ka dhacaya sanadka 2024ka Roma waxay diyaarinaysaa kaliya inay dhigaysato dalab gaaraya 65 milyan oo lacagta euroga oo dollarahan u dhiganta 70 milyan cidii bixisa ayaana loo gacan gelin doonaa xidigan ka soo kooxda kubada cagta Roma ee Nicolo Signolo kaasi oo markaa kamid ah xidigii sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka sare ee dalka Talyaaniga balse kooxahan ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Inter iyo AC Milan Juventus ayaana si isku mid ah waxay u shaacinayaan inay marka ku jiraan safka ugu horeeya ee dalabka 22 jirkaasi ee Nicolo Signolo tobraha kooxda kubada cagta Roma macalin Jose Mourinho ayaana markaa sheegaya dhaqaalaha laga heli doono xidigaasi Signolo in Roma ay fursad xoogan u tahay inay marka ku soo iibsato xidigaha ay markan shaabada Roma ka saareyso suuqa Leipziga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afbeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rise TV tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono wasaaxiibkiina Maxamed Ibrahim Biibo aadan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.